gudoomiyaha xisbiga talada dalka haye ee kulmiyahana murashaxa madaxweynaha xisbigaasi mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabada ay taageerayaal ka soo jeeday waqooyiga gobolka Togdheer ugu muujinayeen cududooda taageero ka qabsantay hotel Kaafi ee magaalada Burco munaasabaduna sidoo kale ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka Soomaaliland afayeenka xisbiga iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland mas'uuliyiin kale oo ka socotay xisbiga talada dalka haye ee kulmiye maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa waxa uu wareejiyay madaxaasi hadalka iska daba qaatay uqaal wax garad dhalinyaro iyo haween iyagoo sheegay in xisbiga kulmiye taageersan yihiin halkan dhalinyarada waqooyiga Burco iyo Galbeed iyo Koofir in looga diyaar yahay iyo bari xisbiga kulmiye looga diyaar yahay haddii dad meelaha isla taagtaagaan dacalamo yaro waraabowtaaga wax ka jira ma jiraa dhammaan magaalada Burco waxay idinla garab taagan tahay taageero mugyo miisaan leh ayaa xisbiga kulmiye la garab taagan tahay habeen iyo maalinba taageero ay u muujisay xisbiga kulmiye musharaxa madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi dhalinyarada waqooyiga Burco waxaa ka mid ah maalmaanba midiyaha ka socday nima siyaasaddii ku fashilmay oo si qaldan u adeegsaday oo markaa ay ka noqotay nin daad qaaday xunba cuskay ku quunso quraanyo baan leeyahay maanta ku quunso quraanyo kuwaasi nama matalaan dhalinyaradii waa kuwa wadinkaa arkaya anagoo kulmidaanu nahay laakiin waxaan cadeynaynaa haddaan muhaanagu gobolka Togdheer ee awal bari dhammaan tayoonaanu na dhalinyaro dumar cid walba inaan nahay kulmiye koobaad magaca wuleeyay sinaayo magaca wuleeyay yaa lagaga masuubin tir waqooyi waxaynu leenahay oo isku raacsannahay inaynu ninkaa maanta soo saaro oo doorano inaga iyo kulmiye iyo ciddii kale kulmiye ahayba soo saarto Mujaahid Muuse Biixi Cabdi haweenka Soomaaliyeed waa inaanu nahay baan halkan idin ka sheegaynaa unaa labaynaysa jecelee doonaysa musharaxa madaxweynaha xisbiga kulmiyaha gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo madashan lagu soo dhaweynayo ayay taageeradani ballaaran dhalinyarada iyo haweenkuba ay u muujinayaan inay la barbar taagan yihiin geesta kale xogeyaha dowladda hoose ee Burco barasaabka gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha xisbiga talada dalka haye ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii halkaasii ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaasha sida ay u caddeeyeen mowqifkooda ku aadan taageerada xisbiga kulmiye maanta oo maalin weyn ah waxaynu maanta halkan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaana idiin sheegay maanta dadkan mugga iyo miisaan kale ee meesha isugu yimid soo dhaweyntoodu qiimaha leh waxay ka soo jeedaan waqooyiga magaalada Burco waxaad naqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee taageerada maanta xisbigiina u taageersantiin balyeynayaa sida wanaagsan ay isu soo abaabuleen ee ay maanta halkan u yimaadeen inay beeniyeen beeraalayaasha sawirayaasha ku adeeganaya magaca qabiilka ku adeeganaya waxay halkan u yimaadeen oo nagu casumeen oo nuugu nimi oo iyagu isku maamuleen inay tusaan in laga been sheegayo waxaan leeyahay saaxiib Geysiciid waxaan leeyahay waa kaa waqooyigii Burco shuruweynta xalaasada badan ee maanta waaku ku jirto aroontabayno ee arraa jibnabra ee siyaasinta waxay sii daayeen midii amarii xaaju dowladda kulmi markuu ka soo dhaqaaqo ee hargeysa ilaa uu soo dira balaasa beled kuma qabto inta dhexa qabsoon ku aysan siinahay ama waxa u sheegayna wararka ma aran meelaha saa gobolada gobolada taroo oo ka midya saaxib ilaa qoyta kama kaafay galeeyo dowladda aamulega waayaa kusanatimaata wagooda maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto aerial tv magaalada burco